habeen wanaagsan saaxiibyal ku soo dhawaad warka habeenida cada kulmiye qodobada warkeenana waxa ugu waaway saddex ruux oo maanta ku geeriyooday magaalada Baladweyne kadib markii ay qaadeen biyaha ku fatahay magaaladaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gudoomiyay kulan degdeg ah oo looga hadlayay wax ka qabashada daadadka ku rogmaday degmooyinka qaar ee dalka madda gobolka Banaadir oo khamiista dhageysto doonto eeda musuqmaasuq ee loo heesto dad ay ku jiraan agaasimiyashii hore ee hay'adda jinsiyadda militeriga Soomaaliya oo sheegay in maalmaha soo socdo ay gobolka ka saari doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab laba maleeshiya beled oo ku dagaalamay xadka gobolka Bokol uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida iyo Israa'iil oo shaacisay tirada askarta looga dilay dagaalka ka socda Mareykanka Gaza wiilkaygiyo he ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma yaqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Birimar warad waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig marka laabi wanaagsan saaxiibyal waa habeenima isniin ay sii baxayso talaada ayaa soo galayso taariikhduna waxay ku beegantahay 13ka bisha 12aad ee November sanad 2023 warkan oo aad dhageysateen waxa soo saaray Ahmed Maxamed Ibrahim waxaan la diyaaraa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan waa maasanta Sayid Cabdiraxmaan Cali marka laabi wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasii ka faafasan saddex ruux ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan kadib markii ay qaadeen biyaha ku fatahay magaaladaasi warkan waxay noo faafayneen wariyaha Sayid Cabdiraxmaan Cali inta la xaqiijiyay saddex ruux ayaa ku geeriyootay maanta biyaha wabiga Shabeelle ee ku fatahay dhammaan xaafadaha magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dadka dhintay ayaa la sheegay in mid ka mid ah uu ku geeriyooday buundada loo yaqaan Nuur Xawaad oo uu doonayay in uu maro si uu u tago dulka taaga ah ee loo barakacayo ee ku yaala duleedka Baladweyne kaas oo biyaha xoogooda ay qaadeen qofka labaad oo ahaa askari ka tirsan ciidanka asluubta ayaa isna ku geeriyooday gudaha xirada la maglay oo ka mid ah meelaha biyuhu sida weyn u saameeyeen waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ay dishay koronto biyaha ku dhex jirtay qofka saddexaad ayaa isna la tilmaamay in biyuhu ay ku qaadeen xaafada Buundaweyn kadib markii biyo badan ay ku yimaadeen sidaana ay ku qaadeen marxuumkan ayaa la sheegay in marka biyuhu ay qaadayeen uu ka soo baxay gurigiisa oo markii hore looga barakacay fatahaada wabiga ay yeeshee ay biyuhu qaadeen kolka uu soo baxay wararka hadda ka imaanaya magaalada Baladweyne ayaa sheegaya in laba ka mid ah meedadkooda la helay saddexda ruux ee biyuhu ay ku direen Baladweyne halka qofka saddexaad ilaa iyo hadda la baadigoobay meedkiisa biyaha wabiga Shabeelle ee ku fatahay Baladweyne ayaa saacadba saacadda ka sii dambeysa sii kordhaya waxaana biyuhu ay galeen xaafado dhowr ah oo aysan horey u geli jirin biyaha wabiga Shabeelle si kastaba ha ahaatee fatahaadan ku dhufatay magaalada Baladweyne ayaa noqotay tii ugu baaxadda weynaytan iyo wixii ka dambeeyay sanadkii 1980-kii ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan iyo kan Baladweyne oo ku aadan dadka maanta ay Baladweyne ku qaadeen biyaha wabiga Shabeelle ee halkaasi ku fatahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gudoomiyay kulan degdeg ah oo looga hadlay wax ka qabashada daadadka ku rumaday degmooyinka qaar ee dalka wariyena Axmed Maxamed Ibrahim ayaa warkeena faafaynaya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dawladda Soomaaliya ayaa maanta gudoomiyay kulanka golaha wasiirada kaasoo degdeg ah lagana soo hormariyay maalintii la qaban jiray kulankan ayaa intiisa badan looga hadlay saameynta ka dhalatay roobka wata daadadka xoogan ee ka daayay qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa la sheegay in shirkan uu ka jeediyay warbixin ku saabsan gurmadka socda isla markaana carafka ku bilaariyay in xukuumadda ay guddi heer qaran ah u saartay wax ka qabashada dadka Soomaaliyeed ee ay saameysay El Nino. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlay ayaa ku baaqay in dadka looga digo
inay ka fogaadaan goobaha qatarta sida meelaha gudan iyo goobaha biimareenada ah isagoo wana faray hay'adaha dawladda inay kordhiyaan u gargaarida dadka tabaaleysan sidoo kale kulanka golaha wasiirada ayaa lagu meelmariyay xeer nidaamiyaha nidaamka xaqiijinta macaamilaadka maaliyadeed iyo hubinta tayada isgaarsiinta kaasoo lagu gal leeyahay in lagu maamulo dhammaan arrimaha la xiriira la socodka iyo korjoogteynta macaamilaadka iyo tayada adeegyada isgaarsiinta sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha qayb badan oo dalka ayaa waxa ka socda gurmadka loo fidinayo dadka ay saameeyeen roobka daadadka wata ayaa qayb ka mid ah dalka ku rugmaday dhimashada muddada uu bilowdo roobka deerta ayaa waxa uu kor u dhaafay 35 ruux halka hanti badan iyo xoolana ay ku basbeeleen maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maalinta khamiista dhageysan doonta eedda musuqmaasuq ee loo heesto dad ay ku jiraan agaasimiyashii hore ee ayaa dejisiyada wariyana Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkeena faahfaahinaya maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta muddeysa dhageysiga galdacwadeedka mas'uuliyiin ka tirsan dawladda oo ay ku jiraan agaasimiyashii hore ee hay'adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya iyadoo maxkamadda gobolka Banaadir qoraal ka soo baxay lagu sheegay in fadhigii ugu horeeyay ee qabanaysa maalinta qamista ee soo aadan qoraalka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu muddeeyay dhageysiga galdacwadeedka 15 qof kuwaas oo hay'adaha kala duwan ee dawladda u shaqeynaya loona heeso hatto iyo xoola dadweyne iyo musuqmaasuq dadkan maxkamaddu ay muddeysay galdacwadeedkooda ayaana qaarkood ka baxsaday dalka Abshir Maxamed Cali oo ahaa sargaal ka tirsan xafiiska diiwaangelinta iyo huminta lacagta ee hay'adda socdaalka jinsiyadaha Ismaan Xasan Cusuble waxa uu ahaa agaasime ku xigeenkii guud ee hay'adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya Cabdikariin Cabdullaahi Cabdi Jiile waxa uu ahaa la taliyaha agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya Muhiidiin Xasan Jurus waxa uu ahaa agaasimaha waaxda canshuurta biriga ee wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cali waxa uu ahaa agaasimihii hore ee waaxda ajaanibta ee hay'adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya Maxamed Idris Axmed waxa uu ahaa madaxa qaybta canshuurta dadban ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Ibraahim Axmed waa sargaal ka tirsan waaxda ajaanibta ee hay'adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya Abuukar Xasan Aadan waxa uu ahaa madaxii hore ee xaqiijinta dokumentiyada codsiga fiisa kordhinta ee waaxda ajaanibta ee hay'adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya Cabdullaahi Daahir Wehliye waxa uu ahaa qasnajiga qaybta dakhliga ajaanibta laanta bangiga dhexe ee garoonka Aden Cade Cabdullaahi Maxamed Cali waxa uu ahaa agaasimihii waaxda IT ee xafiiska antidhowraha guud ee qaranka Maxamed Aadan Jimcaale Kofi agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya Abdulqadir Cilmi Cali Abdul waxa uu ahaa agaasimihii guud ee hay'adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya Jaafar Maxamed Axmed agaasimihii guud ee waaxda dakhliga wasaaradda maaliyadda Cabdilatiif Xasan Maxamed waxa uu ahaa isaguna agaasimihii maamulka iyo maaliyadda ee hay'adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya iyo Maxamed Xuseen Nageeye oo ahaa sargaal hore oo mas'uul ka ahaa qaadashada fiisa kordhinta ee hay'adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya 15-kan eedaysan ayay maxkamaddu sheegtay in qamistu ay bilaabanayso galdacwadeedkooda isla markaana maxkamadda lagu hordhigaysan doono dacwadaha lagu soo eedeeyay dhammaan 15-ka eedaysan waxaa lagu soo eedeeyay sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Militariga Soomaaliya ayaa howlgalay karana dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Amaan duulaha guutada 18-aad ee ciidamada xoogga dalka gaar ahaan Gorgor Cabdi Maxamed Suulnuug oo la hadlay warbaahinta KNN ayaa waxa uu sheegay in dhawaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka saari doonaan goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Mudug. Waan dhawaaqay waana salaamahay dhamaan raadiyo kulmiya. Dabcan waad aragtaan wixii aad dhagahan u maqli jirteen haddii aad furimo hore u maateen waxaan u maynaa markii uu horeeyso aan raadiyo kulmiya furinta ku kulna laakiin meelo badan way tageen. Aad baan idin ka mahadcelinahay inaad halkan imaataan oo aad ummadii shicibka ee meelo laba jooga u baahisan waxyaabaha furimaha laga haya iyo sida qawaarigta loo bacsanahay. Tii waad aragtaa saaki waxaan saaranahay buurtii Gaadi dhowr muddo ka hor halkan laga ceyriyay haddana farxadkooda ku daba jirna insha Allah dhawaan inta dhiman gobolka Mudugna waan ka saari doonaa iyo gabi ahaan waddanka Soomaaliya dad badan oo furimaha joogintali waxay is weydiinayaan intay leegtahay awoodda kooxdan qawaarigta Shabaab
والله سومالي وحي كم مهما هذا مهما يرى أن سيدا أو يرى فعنين لكن لا يرى هذا حوار فردس اللي قدن لفضوط توا وحي شباب كس كشكتين مياد دماء من سنة شباب أود ساكي مركا لغرها بقراح يضا إي وحيابها إي أمود كو أرقاك قلن لايان أود كرو أمود هور استاهي كرتو أم عيدا هور استاهي كرتو إنا يجرت حقيقيا قبت هذا أنجوجنا أيه قرمي ودم بيس. دكتور. أنت أنجوجنا هاي إلى يضد وماليس إنه يصدر صدان مويه عيدا أما واحد اللي يرى هذا الشباب إذا الأئم على هواي راتي مجرد. لبما ليش بلد أي كده قال ما يحد كقبل كبكول ولا وذاك ودول ديجان كصومالي دا. وريان أحمد دير النور أي أوركين أو فافينيا. Malaysia beelad hubaysan ayaa ku dagaalamay xadka ay wadaagaan gobolka Bakool iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida dagaalkan oo saacado qaatay ayaa la sheegay inay ku dhinteen laba qof halka hal kalena uu dhaawacmay Malaysiyada ayaa wali soo fadhiisa balse wax garadka labada deegan iyo sidoo kale labada maamul ee gobolka Bakool iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku baxay waxna ku hoolan yihiin sidii ay kula durjin lahaayeen labada Malaysia beelad ee dagaalka uu halkaasii ku dhaxmay Faarax Jikri Aadan oo kamid ah wax garadka deegaanka kuna sugan deegaanka Washaqo oo dhacda xadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Bakool ayaan wax ka weydiinay qasaaraha ka dhashay dirarta waxaanu yiri walaal aanu nin odayanahay oo nabadoone oo deegaanka Washaqo marka walaan aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa marka xigto dow dhibaad baad dhacay galbeeleed yar baad dhacay oo lagu talagelin oo dhalinyaro xirmiye dhaxmaray khasaare saddex qof laba qof oo dhimasho iyo qof dhaawacan oo ka dhacay oo laba dhinac qof dhaawacay qof dhimasho iyo dhinac qof dhimasho baad dhacay waxay ka dhaceen meel dixirilay leeyahay dixirilay meel leeyahay oo dhulbeereed ah ayay ka dhaceen oo ka tirsan dowlad deegaanka ay ka tirsan tahay hadka ha had bakool bay xallaleen marka deegaameen cusub bay xogaa salka ku haysay beeradooda ay lahaayeen oo dad kalena la soo dejiyay sheekada saasay ahay marka kulli nabadoonaanno waan ku dhex jirnaa haddana jawi waa degan yahay deegaanka waa xaaladu way degan tahay ina halkeeda ku afaqabanaana waxa jeeneyna waa direct hoose ay ku dhinteen isrisaasayn dhaxmartay ku dhinteen waa kala qaadnay haddii aad xogaa waa kala doqinay inaan si toos ah u kala qaadnaana waa rajaynayna hadaliga baaqan tiray waxa weeyo kasto ay qusayso maamulada ama xagga deegaanka gaar ahaan degmada Baaxay ama deegaanada dhanka Soomaaliya Bakool sida Yeed iyo Washaqo maamulada iyo dhaqanada inay dadkaas sidii maarka loo soo afjiray inay ka qayb qaataan sida guudna nabadgelyo aan ugu baaqayaa Ilaahay waxa koob keenay nimo aad dhaaday dadkana nabad buux yaa deeqdo inay maalkii noo dhow guntay si alaabta loo soo afjiray hawan ku baaqaya dagaalkan ayaa salka ku haya dhulbeereed lagu muransan yahay oo soo jeetamayay sanadadii dambe tiro dhowr jeer oo hore ayaana lagu dagaalamay xadka kala qaybiya gobolka Bakool iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida iyadoo labada maamul ay hore wax liyaan colaadan si kastaba labada maamul iyo wax garadka deegaanku waxay u xusul doobayaan sidii ay ku damin lahaayeen colaada ka soo cusboonaatay deegaanadaas wali waxa dhigaysanaysan warka habeen idaacadda kulmiye markana wararkii dibadda Israa'iil ayaa shaacisay tirada askarta looga dilay dagaalka ka socda magaalada Gaza. Israa'iil ayaa sheegtay in 44 askari looga dilay tan iyo markii uu soo bilaawday howlgalka ka socda magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay sii wadi doonaan duqeymaha ay ku hayaan dulaydka magaalada Gaza iyadoo dad fara badan oo Falastiiniyiin ah ama tirada dhimashadu ay korortay. Dhinaca kale wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sheegtay in ka badan 3,000 oo qof ay weli ku go'doonsan yihiin dhismayaasha burburay guud ahaan warka habeenna waa naga inta